maanta ay taariikhdu tahay 29kii bishii koowaad 2023 waxaan u wada joognaa xaflada furitaanka maktabadda akhriska dugsiga sare ee Nisaab oo maayirku inoo dhagax dhigay muddo ka hor maantana ma sha Allah waxa dhigay nooga jiray maayirkeenii ninka maanta aanu ku faanano ee maktabadan dhismaheega inoo soo geliyay culayska u badan naga dul qaaday مايير كمجالد بورو ممدن محمد أحمد ورسم أيابين كي حالي تعد حركة كتريت اسمها مكتبة آخر إسكا لوكسو كردي دوك سياسر آدن إساق مجالد بورو ما اسمها حرون تنايا واحد إسكا كاشد مامل كدوك سيجي مامل كدولة دوسي مجالد بورو ما وحنا مناسبة حركة ليجري كل ميسي مايير كمجالد بورو ما iskutuwa wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinta laamaha dawladda madax ka socda bankiyada mas'uuliyiinta socda jaamacadaha aqoonyahan arday iyo marti sharaf kale duugan oo lagu soo marti qaaday ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Nisaaq mudane Xasan Maxamed Heeban waxaana uu istul taagay waxqabadku qabsoomay waxaana uu si weyn u amaanay maanta ay taariikhdu tahay 29kii bishii koowaad 2023 waxaan u wada joognaa حفلة فريتانكا مكتبة داخل سكتوب سكسرية هذا النساء وماير كوي نوردك حدقائي مدوكو هر ما انتنا ما ان شاء الله وحدقائي نوغا شرائي ماير كيني اي ما انت وفردنا مكتبة داني مراحل يحالة دا كل ايخ لدوان باي سوا مرتاي انت انا مكتبة دوسي قلين دوك سكسرية هذا النساء كل ايوا اسكول دولي يساد ودوكتهين waxaa dhigta arday gaarisa 988 arday 499 ay gabdho yihiin 504 ay weelal yihiin dhismaha wuxuu ka kooban yahay 17 fasal laboratory ama shaybaarkii IT labkii maktabadda akhriska in maanta joogno qolkii gabdhaha waa iskuul han oran karo maanta baahi aasaasiga wax barashada alxamdulillaah waa wax badan way u dhan yihiin macallimiinta ka shaqeysa waa 26 macallin oo gabdho iyo wiilal isku jira rag iyo dumar maktabadani kulli muddo ayay maskaxdayda ka guuxaysay inaan sameyno waayo waxaa buug adeer ka siin inta u badan waxay aan buug iskuulka taala laakiin ay adkayd inay ardaydu ka faa'iideysato waa dhamaantood wax yaaleen story yaaleen iyo meel ay adag tahay inuu arday iyo macallin baynta la tago lagu akhrisan karo ama laga soo qaadan karo ayaa waxaan codsi u geysanay maayirka degmada aad iyo aad buu noo soo dhaweeyay maasha Allah waan u mahadcelinaynaa waa ninka maanta aanu ku faanano ee maktabadan dhismaheega inoo soo geliyay culayska u badan naga dul qaaday marka hore maayirka waxaan leeyahay aad soo dhaweeyseen oo inta aan ku mahadcelinaynaa dhismaha waxay iska kaashado culayskiisa u badan qaatay dawladda hoose ee degmada Boorama oo 535 ugu deeqday wixii galay iyo dugsiga oo macallin iyo arday iyo aan loo kala harin iyo maamul midna oo 244 bixiyay waxa kale oo isaguna maanta maktabadan inoo dhex yaala buug ka badan 5700 buug oo iskugu jira buugtii tagaska ahayd oo dhinaca adeerka siin oo dhan tagas buugii weeyay daantani ee waxa ku xiga buugtii Soomaaligu ku qornayd oo kala duwan oo dadka qoraan ee Soomaalida ay qoreen qoyaanada Soomaalidu deentaas oo jeedo dhana waa buug reference oo ardaygu tagas buugii halkan markuu galo biology wuxuu halkaa ka helayaa biology reference ka oo form 1 leh oo form 2 leh oo form 3 leh oo form 4 leh oo macallin iyo arday ay macluumaad aad ugu haqabeelayaan buugtaana waxa culayska u badan iyo dadaalkayga lahaa wasaaradda waxbarashada uu gudoomiyey nala joogo 595 buugtan intii ay munaasabaddu socotay iyo wax cudbaayaha u kala dambeeyay mas-uuliyiin aqoonyahan iyo mudan waxaana ay si weyn u ammaaneen maamulka dawladda hoose ee magaalada Boorama marka waxaan leeyahay iskuulada kale ee gobolka ka jira qof kastaba tartanka soo galo bal iskuulkayga aan gudoomiyaha ka ahay aadan sax bal soo gaaraan inay soo gaaraan dariiqaas weydaan waxaan kaloo mahad ballaan u jeedinayaa maayarka oo qayb weyn ka qaatay run ahaantii maayarada gobolladuna inay sidaasoo kale qayb weyn ka qaataan runtii caawa farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno xafladda xadhigga lagaga jaray library-gii dugsigii
سريع هذا نساق ساس درات بأي هاي الآيات هو الرسول النبي الله محمد الله يقصد الجي إنه فرائنه وحقيه أنت العبادة كلا إيه أمر كلا إيه أن وحك له بالله شيء نقول هذا هذا نساق نهي آدي آد بنقوم هذا علينا عد كستاء أو إحنا قلق بطي ما أنا واتضبيه طبعا كلاس لايبراري بوليه لابراتوري بوليه هاي بوليه كمبيوتر لاب جيرل فريندلي سبيس كي يحول كي قبلها waxaa soo dhawaan isbeddel aad deen taaso muddo dheer ba ku soo reeytay runtii laakiin se waxa dareemaysa horumar badan inuu iskuulka ku dhacay marka si shakhsiye farxad gaaray taana maanta halkan joogo anigana kaagaasimo waxaan arimaa bulshada magaalada qorshayaasha fikradaha iyo dadaalada ugu jira masuuliyadda culus ee maayirka degmadu isaaray wax weyn beega caawinaysa inaan ku xisaabtamo kun dhalinyaro oo siyaabo badan u diyaarsan in insha Allah iga caawin doonaan waxyaabo badan oo degmada maskaxda ku hayo sidoo kale waxaan ku farxay markan maanta soo galay inay iskuulka aadan saaqo leeyahay xafiis si fiican u qalabaysan oo ma taqaanay arrimaha ardayda horumar farabadan oo ay halkan imi kala taabtay oo ay library-ga hadda aan taaganahay ugu dambeeyay ayaa laga yaabaa shalay ka maalin in iskuulkani ku riyoonayo iyo maamulkiisu aynaba suurtagalna markii wax laga yaabaa inaanay wax suurtagal agtooda ka ahayn laakiin riyo ayay ka ahayn maanta waa xaqiiq waynu u fadhinaa waynu u taagannahay haddii qofka maamulka ah ee meesha jooga wax uu ku riyoonayo oo maxaa kula hiigsanayaaba aanay jirin oo aanu wax la imanin halkaa uu taagan yahay ugu taagnaanaya aad iyo aad baan runtii klibka markaan daawanaynay iyo wax qabadka socda waxa dareemaysaa wax qabad markaad aragto runtii waa wax bini'aadanka dee in isbeddel huwa wax aad iyo aad muhiim ah oo in wax la qabto waa wax aad muhiim ah waxaan rajaynayaa inaan u ducayno dad kasta iyo cid kasta wax ku darsatay horumarka uu iskuulku gaaray dahab shiil guruub ahaan waxa weeye runtii xasan maxamed heeban markii uu noo yimi oo uu nooga waramay hawsha uu ku jiro isla markiiba codsigii uu noo keenay waanu fulinay sidii uu ahaa uu noogu keenay baanu fulinay waxa kale oo maantana aan ballan qaadayaa inaan 100 buug oo dahab shiil ahaana inaanu anaguna ku soo darayno camerada intaas waa intaa weeye iskuulkana waa iskuul taariikhiya waxaana ka mid ahay ardaydii taariikhdaas ka baxday labadii kumaan ka baxay dugsigan eerkayga maamulaha iyo maxamed yuusuf u fadhiyaa waa iskuul runtii taariikh weyn inagu leh isbeddelkaasi socda ee taariikhiga ah maalinta siduu ahaa iyo maanta labada maamulo iskara fadhiya yacni sida ay uga go'an tahay hadafkiisa inuu gaaro aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaanan jecelahay oon ogahay in boorama iyo gobolka odolba aynu ku haysanaa kumanaan xasan heebaan laakiin fursad u baahan dhalinyarada waxaan ku dhiirigelin lahaa shaqooyinka inay kusoo dhiiradaan isu soo taxallujiyaan ku dadaalaan ilaahay idinkii way helayaan wayna gaadhayaan bishardii inuu waxqabadku adiga gwaaya maayirka magaalada boorama mudane maxamed axmed warsame ugu doonbayn halkaasi ka hadlay farxad gaaraba ii tahay anigoo bogaadinaya bahda waxbarashada ugu horeeya gudoomiyaha waxbarashada gobolka Nuruddin haddii noqoto maamulaha dugsiga Xasan Heeban ku xigeenka dhamaan macallimiinta iyo ardayda waan bogaadinayaa waxqabadkaasi muuqda ee la taaban karo farxad gaaraba ii tahay in dugsigii sare ee Aadan Isaaq oo maktabadiisi maalintii aan dhagax dhigaynay aynu lahayn insha Allah waynu wada joogi doonaa oo wax kasto la bilaabaaba uu dhamaan doonaa xadhigeenu ka jari doonaa in Ilaahay nagu simay in caawa aynu xadhiga ka jarno Xasan Heeban sida la sheegay dee tiim bay ku shaqeeyaan tiimkaasina waa ka keenay hoggaamintaasi in iskuulka isbeddelka intaan leegu yimaado inuu noqdo role model dugsiyada sare ee dawliga ah ee ku yaala gobolka farxad bay noo tahay inaan ku faano iskuulkaasi horumarka uu keenay iyo halka uu ka soo dhaqaaqay taariikh ahaan marka iskuulkan la sheegayna wuxuu ka mid ahaa iskuulada farakotiriska ee dugsiyada dhexa niman badan oo hore u sheegay inay dugsiyada iskuulkan oo 4 kalaas arday ka ahaayeen aniguna waxaan markhaati furayaa in aniguna arday ka ahaa maamulahaygiina uu joogo Maxamed Yuusuf maantana halka uu taagan yahay waa dugsi sare oo tusaale u ah dhammaan dugsiyada waxaan rajaynaynaa inuu halka ka sii socdo
annagu dadaaladan ku jirnaa waxa weeyaan sidii ay u horumari lahayd degmadu laakiin degmadaasi baahiyaha yaala iyo waxaynu haynaa way kala badan yihiin ee ma dhibsanayno in lagu dhaliilo galdalooyin fara badan oo bulshada u muuqda laakiin se dadaalkan ku jirnaa waxa weeyaan ee kolbo waxaan hayno sidii aan priority ugu sameyn lahayn ugu dambeyn maamulka dugsiga sare ee Adeniseeq iyo maayirka magaalada Boorama ma ku maamusi shahaado sharaf uu ku mutaystay kaalinta uu ka qaatay dhismaha maktabadani Cabdirasaaq Cumar Miicad Awliyo telefishinka CBA Boorama واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها